qoraalkan ka soo baxay Baanka Dhexe ee Soomaaliland oo ku seexan yahay gudoomiyaha Baanka Dhexe Cali Ibrahim Jaamac Baqdaadi oo nuqul ka mid ah soo gaaray qolka warqabadka telefishinka Somali Cable oo ku dhigay gudaha Hargeysa ayaa xamid u dhigan sidan dhanbaalka munaasabadda Eid al-Adha. Aniga oo ku hadlayay baa lagu bilaabay qoraalkan magaca saraakiisha iyo sidoo kale shaqaalweynaha Baanka Dhexe ee Soomaaliland. Waxaan hambalyo u dirayaa dhammaan shucuubta Islaamka, gaar ahaan shacbiga Soomaaliland meel kastoo ay ka joogaan munaasabadda Eid al-Adha awgeed. Waxaan sidoo kale si gaar ah hambalyo ugu dirayaa madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi, madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Shire Siliici, golaha wasiirada, golaha wakiilada, golaha guurtida iyo dhammaan ciidamada qalabka sida meel kastoo ay joogaan. Sidoo kale qoraalka lagu yidhi waxaan Ilaahay ka baryayaa inuu inaga aqbalo maashi wanaagsaneyd ee 19-kii Dhulxija ee barakaysneyd inuu Ilaahay inooga dulqaado xanuunka safmarka ee COVID-19. Waxaan Ilaahay uga mahadnaqaynaa khayraadka iyo raxmaadka uu inagu galaday, ayaa lagu yidhi sidoo kale qoraalkan. Dejinta dhaqaalaha, xasiloonida sixir bararka iyo kor u kaca qiimaha shilinka Soomaaliland, waxaan munaasabadda qaaliga uga faa'iidaysanayaa in Baanka Dhexe ku dadaali doono in qiimaha shilinka Soomaaliland Soomaaliland ku hayo halkii dollar 8,500 oo Soomaaliland shilina. Urdameynti waxaan Ilaahay uga baryayaa inuu ciidan ciideeda kale inagu gaarsiiyo bashbash barwaaqo, caafimaad qab, inbidheer iyo sidoo kale cibaado suuban. Allah mahadle.